TV-ga qaranka waa loo qiimo weyn ku sii TV-ga qaranka waa loo qiimo weyn ku sii waxaad noo qeexday wararkaaga qaaliga qurbaha inta joogta adigay ku qaayibeen qurumaha dunida wararkaaga waa qoraan midkii aan qaabilno qiimo weyn le noqo. bismillaahi raxmaani raxiim. kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay isla markaana aan ugu dabaaldegayno sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii dib loo howlgeliyay TV-ga qaranka Soomaaliyeed kaasi oo in ka badan muddo 20 sano ah aan si toos ah shaqadiisa u wadanin. barnaamijkan waxaanu ku wareysan doonaa ama fikradahooda iyo aragtiyadooda ka dhiiban doona dadweyne fara badan oo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Copenhagen ee wadanka Denmark. aad iyo aad waxaan u mahadinayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed guusha uu gaaray inuu hawada soo galo oo Soomaali idaacayaasheeda idaacada ugu horeyso ugu weyn hadda uu noqdo oo adduunka oo dhan caalamka laga dhageysto. saas aawadeed waxaan rajaynayaa meeshuu ka wado inuu ka sii wado Soomaalina. waxaan fursadan aanu ka faa'iideysanaa Faarax iyo Sahra ay hadda noo yimideen annagoo joogna Copenhagen. waxaan ilaahay ka rajaynayaa in Soomaaliya ay sidaan oo kala daacadnimadan oo kala u shaqeyso ay maaragtay laga faa'iideysto fursadan aan hadda haysano. iftiin aan noo baxayo, iftiinkaasuna waa iftiin dowladnimo. marka saas aawadeed waxaan u baahanahay aan ilaahayna ka baryahay inay guuliya barwaaqo Soomaali ugu dhamaato. inta dambana maaragtay nabadgelyada hadda noo iftay la sii wado, la iskana joojiyo maaragtay wixii Soomaali kala la taalayo. adduunyadu waa israacday, waa meel baa la wada degan yahay, dad islaam ahaan nahay, hal afaan ku wada hadalnaa. marka saas aawadeed waxaan rajaynayaa abti iyo adeeraan isku nahay. afarta barka Soomaaliya oo la sheegayo aniga waa u sinanahay, waana ka wada dhashay. marka waxaan jeclaan lahay Soomaaliya inay wixii dhibaa iska daysa ay horu socoto oo guusha Yurub ay gaarto. intaasaan uga baryayaa ilaahay. dareenka ugu weyn oo aan dareemayo maadaama ay hore u jireen TV private ah, mid yani national ah oo afkii markaa dowladda ku hadlaya inuu jiro oo waxyaabo badan lagaga hadlayo ama muuqaalo badan oo muujinaya khaasatan gobolka Banaadir. waa dabcan waxa runtii oo muddo badan ay ugu dambeysay waa wax muhiim ah runtii waxyaabo badan oo aan ku farxaa waan ku arkay. TV-ga qaranka waa TV-ga ka dhaxeeya ummadda Soomaaliyeed oo qofna aan goon u lahayn. qayb baan ku lahay, qayb baad ku lahay, dadka dhan way wada leeyihiin. marka waa TV-geeni weeye. marka runtii waxaan leeyahay runtii aad baan u hambalyeynaa. waxaan rajeynayaa in macnaheedu halka ka socdo. waxaan u maleeyaa inaan Soomaaliya joogo markaan telefishinka qaranka aan maqlay. waxa u mareysa inaan baxamar joogo ama qarankiiba aan ku dhex jiro ama dawladdiiba aan la shaqeynayo. marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. garab iyo gargarna waa idinku siinaynaa telefishinka. aad ayaan ugu faraxsanahay haddana dadweynaha Copenhagen inaan loo wariyo tan TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho. qaabka aan arkan waxa waaye dabcan in 20 sano kadib burbur waddanka Soomaaliya inaan helnay mataqaanaa TV 24 saac ka soo galo qaaradaha iyo wadamo kala duwan oo adduunka ka mid ah asoo ku fargareyn karo, iyadoo mataqaanaa aan ka daawano riwaayado iyo barnaamijyo xilliyada barnaamijyada keedad badan ay hayaan oo dadka ay u soo bandhigeen ayagoo ka hadla horumarka magaalada Muqdisho caasimada ah. waxa ku soo ziyaaday waxaan kaloo kula talin lahaa mataqaanaa sida caasimada ay u soo tabiyaan oo kale inay ku fargareeyaan gobolada dalka oo idil iyo mataqaanaa wixii horumar ah oo bulshada ay markaas ay tiigsanayso. horta waxa wax aad loogu farxo weeye in maanta TV-ga qaranka Soomaaliyeed adduunka laga daawanayo. taasna runtii waa ifafaalo ama astaan ah in uu wadankeeni soo hagaagaya maalin walba maalinta ka dambeysa. waxay rajo fiican gelinaysaa dhammaan dadka Soomaaliyeed adduunka meel walba joogaan in uu wadankeeni maanta soo noqonayo oo uu dal qaran ah oo idaacadiisii leh oo raadiyihiisii leh oo haykalkii dawliga ah inuu soo noqonayo. marka runtii wax aad iyo aad loogu farxo weeyaan. warantii Sahro adigu waad waxsan tahay. teeda kale maxad oo dhan ilaahay bay u sugnaatay. alxamdulilaahi rabbil caalamiin. caaway run ahaantii waxay ila tahay waa habeen macnaha hadee aniga taariikh ahaan macnaha hadee ugu dheer maadaama aan ka hadlayo TV-ga qaranka Soomaaliyeed. waxaan soo xasuustay
xamaraan soo xasuustay badeeni geellaqaan soo xasuustay xaafadaheeni xamrajabaan soo xasuustay waxyaalo badan tiyaatarkiyaan arkaa xasuus gooni ah tv-ga aad iyo aad baan ugu faraxsannahay tv qaran weeyaan aad baan aan ugu faraxnay sababtu waxay tahay aad buu noo dhiirigeliyaa waxyaalo badan aan ku faraxsannahay ka helnaa soomaaliyana soo xasuusiyaa xamar baan ka daawanaa maasha allah lama soo koobi karo waa meeshay dadku ka helayeen weliba dadka qurbaha jooga ee fursadda u haysta inay telefishin daawadaan wax astaan soomaaliyeed iyo dhaqan soomaaliyeed iyo dadnimo soomaaliyeed matela marka waxaan qabaa waa wax farxad leh oo qofkii damiir leh oo soomaalinimadu ay damqaysaa uu ku dhiirado oo yidhaahdo wax wanaagsan baa noo bilowday. nuurdiin marka hore kusoo dhawow tv-ga qaranka soomaaliyeed. waa mahadsantahay saara ku dhawaa. waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii dib loo howlgeliyay tv-ga qaranka soomaaliyeed sidee u aragtaa dareenkaaga waxyaabaha uu tv-ga soo gudbiyay maadaama dadka qurba joogta soomaaliyeed aad ka mid tahay. wallaahi aad iyo aad wax wanaagsan waaye inaad aragtid tv soomaaliya oo Copenhagen iyo Muqdisho isuma dhow inta soo jiraan ogtahay marka Copenhagen in lagu fiirsado tv Muqdisho ka soo baxay runtii aad bay u xiiso badan tahay aniga nasiib uma yeelan tv-ga hore dawladda inaan fiirsado laakiin wax weyn alxamdulilah oo ku faraxsanahay tv dawladda Soomaaliya leedahay inaan Copenhagen ku fiirsado. waxyaabaha uu tv-ga soo deeyo maxaad si gaar ah u dareentaa marka aad aragto. wallaahi aad iyo aad waxyaabo badan sida hadda aniga aad waxaan uga xiiseeyaa barnaamijyada qosolka ah sida maxaa la yiraahdaa ilka case iyo calhiiraan iyo sheekooyinka gaagaaban kuwaasna aad u xiiseeyaan laakiin waxaan dhihi lahaa kuley kuwaas sheekooyinkaas ka jilmiin oo aad u wanaagsan waaye mar haddii waqti badan la siin karo barnaamijyo gaara waqti loo yeeli karo ama sida dhalinyarada waxay xiiseynayaan oo kale barnaamijyada ciyaaraha kuwa suugaanta waxyaabahaas haddii balaas fiican la siin karo aad u fiican tahay waayo waqtiga wararka aad ugu batay wararka siyaasadda aad ugu batay tviyada Soomaalida in siyaasadda sideedaba la qafiifiyo ama la qaboojiyo si loo qaboojin karo dadku waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo dhinaca suugaanta kale maxaan ku raadaa ciyaaraha iyo waxaan ku dhahay barnaamijyada dhalinyarada oo khaaska ah aad u wanaagsan tahay runtii. adigoo ka faa'iideysanaya fursaddan ayaa jeclaan lahayd inaad salaanto. wallaahi hal iyo labo ma dhihi karo laakiin marka tv xamar ku yaala salaan u diraayo dee waxa magaalo dhan ma wada salaami karo laakiin hooyaday aabay walaalay iyo familkeyga oo dhan Muqdisho jooga oo idin salaamaya dhamaan qaranka tv-ga Soomaaliyeed waxaan soo jeedinayaa salaan baahsan telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad iyo aad ugu xiriira aan la socdaa daawashadiisa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan arko Muqdisho inaan arko dhammaan tiyaatarkii aan arkaa oo waxyaalo badan oo muhiim ah aan arkaa oo isu xasuusinayo wadanimadeyda aad iyo aad u soo dhaweynayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. yaa salaamaysa adigoo ka faa'iideysanaya fursadda. dhammaan walaalahayga oo jooga degmada Yaaqshiid ayaan salaamayaa caruurteyda salaamayaa hooyadeyda salaamayaa dhammaan inta maqalkii muuqaalkayga taqaana dhalinyarada abrooniga la dheeri jiro degmada Yaaqshiid ku nool. dhaliil weli ma gaarin hadduu sanadsaday laakiin waxaan rajaynaynaa kii jiro oo jooga inuu noqdo biidni illaahi kariim. waxaan u maleynayaa aad u faraxsan tahay tv-ga qaranka mar haddii aad ka hadlaysid wax gaar ah ugu talagashay tv-ga sanad guuradiisa ma jirtaa. waa jirtaa waxaa jira laba buraanburo aan ugu soo talagalay waayo waa qiirooday maadaama telefishinkii qaranka la yiri waxaad u maleysaaba inaan qarankii dhex joogo. waa gartay dee muddana qurbada waa joognay marka laba buraanburaan ugu soo talagalay labadii buraanburna haddaan idin maqashiinaya. bisin waxaa laga bilaabay nin baraka male bir weeyaanoo islahan ku badbaadiya oo waa u baranaye allow baaska naga xijaab. tv-ga qaranka ha noolaado wallaahi caloosha ay hurayso. tv-ga qaranka waa loo qiimo weyn ku sii tv-ga qaranka waa loo qiimo weyn ku sii waxaad noo qeexday wararkaaga qaaliga qurbaha inta joogta adigay ku qaayibeen qurumaha dunida wararkaaga waa qoraan midkii aan qaabilno qiimo weyn le noqo. waqtiga ayna ku yar buraanburku waa iska badnaan lahaa laakiin mid kale idinku daraaya.
telefishinka qaranka rabbi baa warweyn ku sii warkaad noo baahisaa iyo barnaamijyada bannaan iyo gudaba baaqaagu waa tagaa ee bilaahi tacaala bisinka lagu hayaa maasha allah xaada ay dhaqaajisa caawo waa mahadsan tahay aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa runtii buraanbur qiirale ayaad noogu talagashay waana aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa adaa mudan sahra xasan marka hore kusoo dhawow tv-ga qaranka soomaaliyeed waa mahadsantahay walaalo maanta waxaa u dabaaldegaynaa sanad guuradii koowaad dareenkaaga waa sidee wallaahi bilaad dareenkayga aad aad u faraxsan tahay maadaama weliga tv soomaali qaran soomaali ma arkin tv qurbaha tvyaasha kale ku aragnaa laakiin tv qaran soomaaliya leedahay weliga ma arkin aad iyo aad u faraxsanahay maxaa leeyahay hambalyo reer muqdisho iyo soomaalidhan iyo reer qurbaha waxa iga maqlaaya hambalya leeyahay insha allah waxaan rajeynaa sanadka dambe iyo sanadka ku socto inaan tv-ga ka qudbeyno oo aadno magaalada muqdisho insha allah qarankeena waxaan rajeynaa qaran guul inay noo noqoto adigoo aad u mahadsan oo fursadana ka faa'iideysanaa yaa jeclaan lahayd inaad salaanto wallaahi bilaad dad badanaa jeclaan lahaa inaan salaamo laakiin waxaan jeclaan lahaa maanta hooyada ku noloshahay magaalada muqdisho magaalada lafoole cashe cabdilla gorodaa lahaa waa salaama hooyo iyo walaalkii cabdidheere iyo ilmihiisii salaamullah xuseen waxaa u dabaaldegaynaa tv-ga qaranka sanad guuradiisii koowaad maxaa isdhihi kartaa ama dareenkaaga wuu ka bedelay ee qurba joogta marka tv-ga waxyaabaha lasoo daynaya aad fiirsanaysid wallaahi ma soo koobi karaba farxad aad u weyn ka dareemaya maadaama oo telefishin qaran aan helnay annagoo dhammaan qurba joog wada nahnay maadaama hore ay u jireen tv-ga laakiin tv-gan si gooniya aa u dareemayaa barnaamijyada u jeediyo maxaa isleedahay barnaamijkaas ayaa ugu fiican ama waa lagu soo kordhin lahaa aad leedahay wallaahi barnaamijyo badan aan xiiseeya waa soo dayaa laakiin ani maadaama sports aa ahay sportiga lagu soo daraan la soo badiyaa leeha sportigaa soo jeedinaysaa in lagu kordhiyo si wacan yaa jeclaan leed inaad salaanto wallaahi familkeyga meel walba ay joogaan ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamayaa aabbahay iyo hooyaday dhammaan maxaa tala iyo tusaale ah oo aad nagu soo kordhinaysaa ama dhaliil ah laba arrimood qodobka koobaad waxaan runtii aad iyo aad yani aan uga codsanayaa maamulka iyo dowladda labadaba in uu noqdo telefishon ummadda soomaaliyed wuxu tara laakiin aan waxba yeelin taas waa qodob qodobka labaad shaqaalaha ama wariyaasha ka shaqeynaya telefishinku inay ilaaliyaan xuquuqda saxaafadda iyo sharafka iyo karaamada saxaafadda oo aanay noqon iyagu kuwo metelaya ama iyagu xaakim u ah ama afhayeen u ah siyaasad gaara ama dag gaara waa inay noqdaan maxaa dhacay deebay ku dhacday yaa sabab u ahaa yaa markhaati ka ahaa dhinac walba iyagu ay muujiyaan toosh ku qabtaan ifiyaan xaqiiqadii meesha ka dhaama dhacdadii meesha ka dhaama dabcan aniga tala ahaan waxaan usoo jeedin lahaa bes wax walba waxaan ogahay maamulka haddii laga hagaajiyo inay horumar fiican ay ku tiigsanaan saxaafadda marka laga hadlaya dad saxaafadda yaqaano oo qofka wariyaha dhibaatadiisa yaqaano qofka mataqaanaa suxufiga oo khatarta qaadanaya dhibaatadiisa yaqaano qof xirfad waxaas u leh in la siiyo in maamulka saxaafadda loo dhiibo qofka wariyahana khatarta uu gelayo in protection in loo subiyo mar walba waxaan ka maqan lahaa saxaafadda wariyaa la dilay hadda waxaa ugu dambeysay agaasimo la dilay ayaan dhoweed aadaan ugu xumeyn arrintaas waxaa dhacay marka khatar badan ay ku sugan yihiin saxaafaddina marka waa sakiin laba af leh oo dhinac walba ka hadli karto in maadaama tv qaran uu yahay inuu qarankan si cadaalad inuu ugu adeego ha noqoto madaxda dowladda oo tv-gii uusan ka hadlin shaksi gooniya mise mas-uul gooniya uu ka hadlo madaxda qeybaheeda kala duwan wasaaradaha qeybaheeda kala duwan inuu pictureka laga arki karo inuu noqdo picture mataqaana role model u noqon karo saxaafadaha idaacadaha madaniga iyo tvda kale oo soo baxay yani dhaliisha waxay noqonaysaa uun wax aan isleenahay amuu saas noqdaa oo ah inuusan tv-ga qaranka uusan noqon tv dhibaato abuura inuusan noqon tv yani xigsi iyo dana gaar ah lagu fuliyo inuusan noqon tv u adeega yani ashkaas gaara ama dana gaara ama ha ahaadaan dad dowladda ku jira ama wasiira ha ahaadaan inuusan noqonin uu noqdo tv u adeega bulshada soomaaliyeed guud ahaan maslaxadeeda ka shaqeeya waxaan rajeynaya matalan kasoo qaad inuu noqdo tv loo sameeyo siyaasad cad oo uu ku shaqeeyo oo runtii aan la mid ahayn saan rajeynaya anigu shakhsiyan ahaan siyaasadahan ay ku shaqeeyaan tviyada commercialka ah sababta tv commercial iyo tv national way kala duwan yihiin yani
marka waxaan rajeynaya inuu noqdo t v mar walba ka shaqeeya maslaxadda ummadda isu soo dhaweynteeda iyo in uu noqdo t v barnaamijyo quality leh ay ka soo baxaan innaga dadkeena qurbaha joogana maalanba waxyaabaha aanu contributionka aanu ka geysan karno waxaa ka mid ah in yacni maskaxdii badneed ee soomaaliya way soo baxday bannaankay joogtaa in khibradda dib loogu celiyo wadankii oo t v-ga laftigiisa dadka qurbaha jooga aanu ka saacidno wariyaasha sida adigoo kale ah iyo kuwa gudaha joogaba in waxyaabo positive ah oo ummadda dan u ah aanu u sameyno in maalan xiriirada adduunka aan la leenahay aan uga faa'iideyno hadday noqon lahayn dad professional ah oo aqoon-yahana hadday noqon lahaayeen dad la talin kara ummadda soomaaliyeed marka inuu noqdo t v insha allah bulshada wanaageeda mar walba ka shaqeeya kolley dee soomaali meeshii la taabtaba waa dhaliil soomaali meel u caafimaad qabtaa ma jirto hadda s n t v kolley way cusub yihiin laakiin cusaybku wuxuu salka ku hayaa 20 sano burbura burburkuunbay dadku kasoo dhex baxeen ama shaqaale ha noqoto ama ha noqoto warbaahiyayaal ama ha noqoto maamulba marka waxaa wanaagsan haddii tayada ama aada kalsoonida dadka shacabka la rabo in la helo journalistayaashu waa inay noqdaan suxufiyiintu waa inay noqdaan kuwa objective ah kuwa iska ilaawa waxa iyagu ay aaminsan yihiin oo u shaqeeya danta dadka waa kuwa ka feejignaada inay xaalad abuuraan waa inay noqdaan kuwa u shaqeeya inay dadka isu soo dhaweeyaan waa inay noqdaan kuwa nolol geliya dadkii shacabka qalbiyadoodu kala dhinteen taasi macnaheedu maaha iyaga keligood waxa weeye tayada dadka ay wareysanayaan iyo waxa ay soo daynayaan ayay dadku kasban karaan marka mid waa talada waxa weeye waa inay noqdaan kuwa objective ah oo waxa ay arkaan uga hadlaya sida ay tahay oo iska reebaya wixii caadufad ee iyagu ay aaminsan yihiin iyaga laftigooda naftoodii bay khatar u galeen marka waxaa wanaagsan in dadka Soomaalidu ay ogolaadaan in qofka journalistahay uu wax qori karo kana hadli karo macnaheedu dadku iyagoon istagaalin bay oo gacan ka hadal baamin bay dadku wada hadli karaan marka in qof bini aadana naftiisu waa qaaliga lagu gooyo wuxuu qoray ama wuxuu yiri waxaan u arkaa inay khalad tahay qofka bini aadankana ay tahay horta marka hore sadheel ma jirto sababta wax waa bilow weeye in macnaheedu la amaano macnaheedu baa ugu fiican dhalisha dib aynu dambayso laakiin runtii waxaan talahaan usoo jeedin lahaa in barnaamijyada la sameynayo ay noqon doon barnaamijyo dadka wacyigelinaya isu soo dhaweynaya gaar ahaan waxaan runtii aad ugu talin lahaa in maadaama qurbaha aan joognay caruur badan oo qurbaha ku ay jireen in barnaamijyo macnihii la sameeyo qurba joogta la sameeyo la badiyo waxaa kaloo runtii jira waad ogtahay in dadkii wadanka waxbartoo dhan dowladda u wada qaxeen in dhiirigelin la sameeyo oo sidoo dadkii ay ugu soo noqdaan wadankii ugu soo noqdaan marka runtiina la dhiirigeliyo gaar ahaan caruurta Soomaaliyeed macnihii loo sheego in macnihii ay leeyihiin waddan Soomaaliyeed oo macnihii barnaamijyo gooni oo caruurta iyo la sameeyo TV-ga qaran waxaan kala dardaarmi lahaa aan u sheegayaa in khayrka iyo wanaagga in laga shaqeeyo isku xirnaanshaha ummadda Soomaaliyeed iyo tala goosashada wanaagga iyo sharafta iyo wanaag in laga shaqeeyo waxaan ku noolnahay muddo badan wadankan 20 sano caruurtayda ayaa ku nool anaga ku nool wax maskaxdayda ayaa ku baaba'ay caqligayga ayaa ku baaba'ay dalka wuu baaba'san yahay ummadii dalkii dhibaato weyn ayay ku jiraan 20 sano marka waxaan jeclahay in wanaagga uu ka shaqeeyo TV-ga qaran iyo diinta iyo horumarka dalka iyo wanaagga weli daawadayaal waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii aan ugu dabaaldegaynay sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegatay markii dib loo howlgeliyay TV-ga qaranka Soomaaliyeed inagoo hadallo kala duwan aanu markaasi ka ururinayna dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Copenhagen dareenkayga ay shucuurteeda waad ay u fiican tahay because sanadadii ugu dambeeyay waxaa hawada ka maqnaa telefishin qaran Soomaaliyeed telefishinno private iyo telefishinno tiro badan oo aanan maaragtay danta iyo dadka Soomaaliyeed matelin ayaa hore u jiray laakiin waxaanu helay telefishin danta iyo dadka Soomaaliyeed ka shaqeynayo waxaana farxad iyo ah maaragtay telefishinkan ha dhaqaaqo ilaahina ha horumariyo Yusuf marka aad aragto muuqaalada TV-ga uu soo deeyay ama barnaamijyada iyo wararka magaalada ka socda ama guud ahaan dalka Soomaaliya maxaa dareentaa wallaahi waxaan dareemaa waxyaabo badan oo maaragtay dadaal la qabtay yacni qurbaha anaga 20 sano ugu dambeeyay dad ka maqanaanahay wadankii waxaan ku ogeyn burbur
maalin walba waxaan aragnaa dayactir cusub yacni howlo cusub oo qaranka iyo dadkii u xaytay yacni ay qabanayaan. waana ku soo dhaweynaya, waana u hambalyeynaya nin walba oo soomaali jecel, nin walba oo dadka iyo danta iyo dadka soomaaliyeed u shaqeynayo waa soo dhaweynaynaa dhammaan ummadda soomaaliyeed yacni meel walba ay joogaan, khaasatan yacni hooyaday xaawo sheekh ibraahim oo baardheer joogto iyo dhammaan ehelada soomaaliyeed, madaxda soomaaliyeed. weli waxaanu ku guda jirnaa daawadayaal barnaamijkii aan ugu talagalnay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii dib loo howlgeliyay tv-ga qaranka soomaaliyeed. waxaa jirta abwaan soomaaliyeed oo isagana ugu talagalay maanso, wuu naga soo gaari waaye, laakiin maansadiisa waxay u dhacaysaa sidan: tv-gii dalkeygow sumadda noo hayee loo wada sinaaye muddaba aan sugayne soomaalida mideeyow astaantii shabeellada calankeena surayee soo celiyey maqalkii lagu seexan jiraye daah furay samaantoo ku caleema saarow sanad guuradaadaan soo wada dhaweyno xaflad loo sameeyo SN TV waadna deeqdee sii wada adeegaad soomaalida u haysiyo samaantii wanaagoo aan soo dhaweynee sanad kalena soo noqo dalkoo nabada soo noqo. suxufiga aqoon iyo xirfad sare lahaayee soo huray naftiisee runta saarin maradee soo tabinin beentee sarif aan ku gadanin iimaanka lagu sug soomaalinimaduna laabtiisa surantee dadweynaha salaan iyo soo dhaweyn duca iyo sharaf sooriyuu ku mudan yahow kuula siman ammaantoo SN TV waadna deeqdee sii wada adeegaad soomaalida u haysiyo samaantii wanaagoo aan ku soo dhaweynay sanad kalena soo noqo dalkoo nabada soo noqo. halkaas ayuu kusoo gabagabeeyey abwaan axmed sheekh daahir astur, abwaan lagu magacaabo oo tv-ga qaranka ugu talagalay maansadaas. aad ayaan uga mahad celinaynaa. abwaanka wuxuu kaloo salaamayaa maamulka iyo shaqaalaha tv-ga SN TV. siciid, adigoo ka faa'iideysanaya fursadan tv-ga qaranka soomaaliyeed uu maanta uu ku siiyey, maadaama aan u dabaaldegayna sanad guuradii koowaad, yaa jeclaan lahayd inaad salaanto? horta salaan u dirayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo ku nooshahay qurbaha iyo dalka gudihiisa. waxaan si gaara salaan ugu dirayaa asxaabteyda iyo faamiligeyga. dad badan oo waxaa jiraan xitaa inay nool yihiin aan ogeyn asxaabteydii ama faamiligeyga kamid a. marka run ahaantii cid kastoo ay garanaysa iyo asxaabtii iyo faamiligii intaba waan salaamayaa. waxaana u rajeynayaa ilaahay intii dhibatana inuu naxariisto, inta kalena in la daba qabto ummadda soomaaliyeed oo laga badbaadiyo dhibaatada ku jirto. wallaahi horta runtii waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed dhammaantood meel ay joogaanba. waxaan gooni u salaamaya runtii dadka wariyaasha tv-ga qaranka soomaaliyeed runtii naftooda u horay, kuwa dhintayna runtii waxaan leeyahay ha u naxariisto, kuwa dadaalina waxaan doonaya runtii inaan runtii meeshan ugu hambaliyaan rabaa ka salaamo, iyo dhammaan dadka soomaaliyeed jecel soomaalinimada baan iga laftooda si gooni u salaamaya. wallaahi waxaan salaami lahaa soomaali oo dhan intay kii soomaaliya jooga iyo kii yurub jooga iyo kii north america jooga, intaba waxaan gaarsiinayaa salaan kasoo go-day kasha iyo laabta. waxaan ku salaamayaa 410 qur-aanka cadadiisa soomaaliya oo dhan, markay kasoo harto asxaabteeda oo dhan iyo intii itaqaana oo iga aragta telefishinkaba salaan qalbiga kasoo go-daan u diray. intii maqalkaaga iyo muuqaalkayga inta taqaana iyo odaygayga oo xamri jooga axmed tahliil warsame, salaan qalbiga kasoo go-daan gaarsiinaya. fursadda waxaan ku salaamayaa dhammaan wariyaasha soomaaliyeed. waxaan ugu hambaleynayaa wariyaasha anoo kasoo bilaaba kuwa websiteyada oo haddana anoo sii ogeysiinaya inay soomaaliya ina noqotay wadanka adduunka la dhihi karo ama qaaradda africa number 1 kaga jiro dhinaca websiteyada, wadanka ugu websiteyada badan adduunka. taasoo keeni karto dadaal iyo juhdi ay suubiyaan dhalinyaro badan oo qurbo joog ah, taasoo ay ku fakgareynayaan niisyada iyo wixii markaas dhaco dadka qurbo joogta ayuu usoo gudbinaya meel walba. taas waa salaaman dadka. waxaa kaloo intaan ka salaamaa dhammaan wariyaasha mataqaanaa ka shaqeeyo idaacadaha madaniga ee magaalada muqdisho. khaasatan waxaan sii salaamaya wariyaasha mataqaanaa ka shaqeeyo mataqaanaa idaacad mataqaanaa aniga laftirkeyga aan ku leeyahay idaacadda Jubba, mas-uuliyiinteeda, wariyaasheeda, wariyaasha VOA-da muqdisho jooga, wariyaasha idaacadda Shabeelle, wariyaasha idaacadda codka nabadda, kuwa mataqaanaa radio danan, kulmiye, radio muqdisho qaranka, dhammaan dadka saxaafadda University TV, Royal TV, dhammaan mataqaanaa Somali Channel iyo inta kaloo aan xusuusan karin. bahda saxaafadooda waxaan soo gudbinaa salaan.
waxaana ugu hambaleynayaa juhdiga ay galeen xilliga adag oo lagu jiray saxaafadda ummadda soomaaliyeed ay u kufurganaan saxaafadda ayna ku dadaalaan saxaafadda wadada saxda inay marayaan ummadda soomaaliyeed dhibka ay ku jiraan looga bixin karo wadada horumarkana ay kusoo hagi karaan sahra eed aan mahaysanta fursadan aan oo afka maytka dawahaw wali inta ku salaamay aaday wiilay isaaq ibdow hooya telefishinka in fiirsadaan kolley wali tahay asxaab fiirsadaas inay inka salaamo doonto wali kaloo inta ku salaamay dhalinyarada oo isku iskoolka hada jaarnay ciyaal Sheekh Xasan Barsane secondary school loodkii 9 qabta ka dheedahay wali kaloo inta ku salaamay ma hayti walaalnyoogay walaalkay Ibrahim Mayo Hoshiina wali salaamay walaalkay Bashir Mayo Hoshiina wali salaamay walaalay Faadimo Mayo Hoshiina oo rogdo Australia Melbourne London iyo aragtay walaalay Khartoum oo rogdo Aarhus Denmark wali kaloo inta ku salaamay dhamaan asxaabta aragtay xamaraha ku tabiyo wadayaalkay kulli iyo aragtay asxaabta kale hor dhanba salaamay taabay laakiin aaday aan adduunka ingeelay halmaam salaantay waan salaamay salaam boqol iyo 14 sahar adina ka salaamay ritana iyada ma haysata Cabdi Casiis adoo fursad ku faa'iideysadaas jaaniska kinka damboyna aad haysata lan sagaar adan salaama sa jirtay oo masqanta ka jirta lan sagaar oo aad tiraan salaama wali waa lan kale raw aragtay Maxamed Xasan Wariir oo wakiilka Dahabshiil Baydhabo rooga oo wadaakii qaaliga ah oo Baydhabo rooga waana idaacadda Juba Baydhabo lankii aragtay mas'uulka in ku hay waan ku warhayo salaan qaali salaamay wadaakii warad marka waxaan salaamayaa shaqaalaha idaacadda SNTV iyo dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed runtii naftooda halis maalin walba u geliya sidii ay bulshada Soomaaliyeed u soo gudbin lahaayeen wararka dalka iyo dhibaatooyinka jira yaan salaan u gudbinayaa iyo dhammaan inta ay taqaano waa salaamantiin kulligiin hadda waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba especially hooyaday baan aad u jecelahay inaan salaamo I think inay fursad haddayan iyadu daawan in cid u sheegto aan jeclaan lahaa fariinta haddana anigu u sheegin caaw iyadan hooyaday waan halka ka salaamaya dhammaanna waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba kuna boorinaya inay dib isugu noqdaan oo wanaag baynu ka samaysnayna wanaageena inuu dib u kasbano iyadoon loo eegaynin dadku sida ay u eegayeen iyo noocyada ay yihiin waxaan jeclaan lahaa hooyaday qaaliga Faadimo Xasan iyo waxaan salaamayaa walaalahayo dhan caruurtayda runtii waxaan salaamayaa qof walba oo Soomaaliya meel kasta uu joogo waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaah waxaan kaloo salaamayaa hooyaday qaaliya Caasha Jaamac Axmed ku nool gobolka Waqooyi Bari Boosaaso waxaan jeclahay inaan salaamo hooyaday qaali ah iyo aabahayba Faadmo Qalbi Yuusuf iyo Saciid Daahir iyo walaashay qaali oo joog hooyaday haysa Fawzi Saciid Daahir la yiraahdo daawadayaal waxaanu intaasi ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ugu dabaaldegaynay sanad guradii koowaad ee ka soo wareegatay markii dib loo howlgeliyay TV-ga qaranka Soomaaliyeed inta aanu barnaamij mid kan lamid ah aanu dib hawada ugu kulmi doono sanadkan sanadka xiga waxaanu dhamaanteeda idinkaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo TV-ga qaranka waa loo qiimo weyn ku sii TV-ga qaranka waa loo qiimo weyn ku sii waxaad noo qeexday wararkaaga qaaliga qurbaha inta joogta adigay ku qaayibeen qurumaha dunida wararkaaga waa qoraan midkii aan qaabilno qiimo weyn le noqo telefishinka qaranka rabbi baa warweyn ku sii warkaad noo baahisaa iyo barnaamijyada bannaan iyo gudaba baaqaagu waa tagaa bilaahi tacaala bisinka lagu hayaa